magaalada Kismaayana gudida xiriirka jaaliyadaha dibadda ayaa waxa ay ugu baaqeen jaaliyadaha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo waliba gobolka Gedo inay qayb weyn ka qaataan maamulka sameynta gobolada Jubbooyinka warbixinta waxa Kismaaya ka soo diray wariyahayaga gobolkaasi Khadar Maxamed Xareed gudiga xiriirka jaaliyadaha gobolada Jubbooyinka oo maanta shir jiraayay ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ugu baaqay inay ka qayb qaataan shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland isla markaana ay taageeraan qorshaha lagu dhisayo maamulka Jubbaland General Abdi Mahdi gudoomiyaha gudiga xiriirka jaaliyadaha deegaanada gobolada Jubbooyinka Ahmed Sheikh iyo Cabdirasaaq Maxamed Siraad oo iyaguna kamid ah gudiga xiriirka jaaliyadaha gobolada Jubbooyinka qaybta maamulka sameynta ayaa hadaladoodii waxaa kamid ahaa maadaama bulshada in badani reer Jubbaland ay jiraan dibadda oo ay dibadda jiraan xaqna u leeyihiin inay ogaadaan xaaladu meeshay marayso iyo hawshu meesha ka socoto isla markaana ay xaq u leeyihiin raayigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda intaba inay ku taageeraan ay xaq u leeyihiin waxaa xil weyn la iska saaray oo gudiga maamulka Kismaayo iyo gudiga qabanqaabada shirweynaha intaba waxaa la gudoonsaday in gudi khaas ah oo arrimaha ku shaqo leh la magacaabo oo ah gudiga nagar hadda inta fadhiya oo maxayda hawsha ugu muhiimsan ama waajibaadka gudiga wax weeye number one sida ragga saaxiibada ay u tilmaameen in jaaliyadaha dibadda oo aan u saamixin hadda inay yimaadiin halkaan aan u saamixin iyagoo goobahooda jooga aan la socodsiino xaaladu meesha iyadoo sida loo tilmaamay kanaalada ama wasaadyada ama taleefanada ama emailada ama TV-yada haddaan ka hadlayna haddeer ha noqotee diyaar garow aad u sarreeyay magaalada Kismaayo ku jirtaa wax kastana sidii loogu talagalay ayuu u socdaa waqtigan xaadirka ah irgooyinka qaarkood way soo xaroodeen kuwa qaarkoodna waxaa lagu jiraa in la keeno maalmahan soo socdo iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka iyo badda iyo dhulka intaba nimankii salaadiinta ahaa iyo odayaashii waxay ku jiraan sidii ay u keeni lahaayeen irgooyinkooda maalmahan soo socdo waxaan jaaliyadaha dibadaha ka codsanaynaa in ay shirkan soo taageeraan xiil iyo hooba ay soo taageeraan websaydeeda aan bixin doonna iyo telefoonada aan bixin doonana nalaga soo xiriiraan sheegayna jaaliyadaha iyo shacabka dhammaantood ee Jubbaland in mardu hadda abaabulka lagu jiro shirki macnaha sidii Jubbaland maamulkeeda loo samayn lahaa shacabka Jubbaland waxaan u sheegaynaa shirkaas inay u diyaar garoobaan oo imaadaan oo ay taageeraan saas ayaan rajaynaynaa insha Allah shirweynaha la doonayo in lagu dhiso maamul goboleedka Jubbaland oo lagu waday in gudaha magaalada Kismaayo uu ka furmo 23kii bishan ee aanu soo dhaafnay ayaa waxaa ku yimid dib u dhac hase yeeshee waxaa la filayaa in muddo aan la cayimin uu magaalada Kismaayo si rasmi ah uga furmo shirka la doonayo in lagu dhiso maamul goboleedka Jubbaland Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo